قنبي أدر سيد ريم كثان وحيل قلب نما أفرتي قلب نما وهي مرة سلعت عسل كانت تكنية حتى أنا هبين أي شو بتشوع مقطعين يحل هبين نما هاي وكلا وأنا الضبيشة كعضي دمع روب دنا عكس عرطي بريقة والضبيل هو كعضي دكبرة دولة الصومالية عريامة عهدي بين سكوب الدشي يبور هبين هبين أم حلي قبل قاب بخرب ويوي أكاتي عملو خير الله كده جو ولي روب هو كذا يا وطبعا إنك صدوا يركوك عليه مشان أنك تبالي ترين أتبلو بروبي دوريدو إسكور دافتو دمع يهان كغا بل دروك سنكور را دبوبتن يا إريادن دلع ديدو وحي تحي دل كروين ديخضو ورادية دل إيادبت kusoo dhaw macmiil naqshada cusub ee applicationka waafi oo lagu sameeyay dib habeynadu ballaaran hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama u gala baxdid akoonkaaga bangiga salaam ugu horeyn soo fur applicationka waafi kadib si aad u la baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga dooro load from kadibna gali xadiga lacagta aad la baxaysid nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta sidoo kale haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga dooro withdraw kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah account-kaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya send kadibna dooro kaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka account-ka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca account-ka aad lacagta u diraysid kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambeynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalena soo deg play store-ka ama app store-ka mobile-kaaga